waxaan leenahay ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland u biqimayno ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland ciidan loo baqay maaha maanta jamhuuriyadda Soomaaliland waxay leedahay cadaw badan bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u sheegaynaa in ay mar walba u diyaarsanaato weerarka iyo dagaalka lagu soo qaadayo horeynaan ciidanka qaybinin horeynaan inagu afkeena waxaanu hadal hayno inaan inagu ku qaybinin ciidanka ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland ciidan loo baqay maaha dalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u sheegayaa war ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland garab istaaga farxad u muujiya mar walba dareenkiina iyo farxadiina la garab istaagnaada ciidanka ka taagan ciil afween waxaan leeyahay war aynu nabad ku dhameyno maanta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland duulaan baa lagu yahay dad baa duulaan ku ah dowlada duulaan ku ah cid walba duulaan bay ku tahay maanta jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed cabdi yuusuf oo ka mid ah siyaasiinta Soomaaliland ayaa ugu baaqay shacab weynaha Soomaaliland inay garab istaagaan ciidanka qaranka geesta kale siyaasigu waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ay ku diriraya ELF weyn waxaan ka tahsiin u diraynaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan waxaan leenahay nabarkii shalay idii soo gaaray shalay 20 bishii idii soo gaaray wuxuu ahaa nabar xaq darro waana wax ciidanku ka soo kabanayaan ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland umay diyaarsanayn inay weerar qaadaan waxaa lagu soo qaaday duulaan iyagoo geedi ah waxaan leenahay ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland u biqimayno ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland ciidan loo baqay maaha bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u sheegaynaa in aanay ku mashquulin wixii dhacay 25kii bishii dhacay waayo ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland uga maynaan baran marna guuldarro ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland mar walba waxay noo soo hoyn jireen guul yeynaan qadar yaroo dhacay oo duulaan laynagu soo qaaday inagoon diyaarsanay laynagu soo qaaday yaanu niyad jabinin bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland maanta jamhuuriyadda Soomaaliland waxay leedahay cadaw badan bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u sheegaynaa in ay mar walba u diyaarsanaato weerarka iyo dagaalka lagu soo qaadayo jamhuuriyadda Soomaaliland dadka ku nool mar walba waxay diyaar u yihiin oo duulaan ku ah in lagu soo qaadayo weerar waana iska cadeyd mar walba in weerar lagu soo qaadayo waana inuu diyaarsanayn wixii dhacay maanta dhaweyna qadar buu ahaa yaanay idin niyad jabinin oo aanay inagu beerin naxli yaanay inagu beerin oo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maanta waxay nooga baahan yihiin garab istaag keliya oo haddaynu maanta nidhaahno hub baynu haynaa iyo maxay baynu haynaa aynu nidhaahno taasi waa sir ciidan inaan ku habsaamin mar walba waxaynu garab siinaynaa oo aynu dhiirigelinaynaa ciidanka oo mar walba heegan waxaynu nahay ciidanka dhammaanteen ciidan baynu wada nahay waa inaynu garab istaagnaa waa inaynu farxad iyo dareen iyo reereyn u muujinaa mar walba waa inaynu dhiirigelin u muujinaa waa inaynu iyaga dhahnaa idinka mar walba la guusha waa inaynu dhahnaa haddii aynu mar walba nidhaahno maanta ciidankii waa la dhex galay waxbaa dhex galay waxbaa dhex jooga aynu waxaa mar walba ku sheekayno ciidanka niyad jab bay ku tahay horeynaan ciidanka qaybinin horeynaan inagu afkeena waxaanu hadal hayno inaan inagu ku qaybinin ciidanka ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland ciidan loo baqay maaha waa ciidan u diyaarsan waa ciidan hubkiisii iyo wixiisii dhammaystiran yihiin waa ciidan mar walba guul laga sugayay inuu soo hooyo waxaa dhacay 25kii bisha dhacayna waa qadar alla qoray bay ahayd maanta ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland ciidan mar walba guul loo soo hoyn jiray mar walba farxad loo soo hoyn jiray bay ahayd yeynaan wixii dhacay maalin qura inagu dhacay yaanu ina niyad jabin dhalinyaradaas jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u sheegayaa war ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland garab istaaga farxad u muujiya mar walba dareenkiina iyo farxadiina la garab istaagnaada waxaan kaloon halkan qodob kaloon raacsanaya wax weeye colaadda ka taagan ELF weyn colaadda ka taagan ELF weyn waxaan leeyahay war aynu nabad ku dhameyno maanta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland duulaan baa lagu yahay dad baa duulaan ku ah dowlada duulaan ku ah cid walba duulaan bay ku tahay maanta jamhuuriyadda Soomaaliland war aynu qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland meel uga soo wada jeedsano oo in mar walba gacan siino ciidankeena qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wixii siyaasadeed la isku hayo aynu meel dhigno wixii kale maanta naxliyeena dhex yaala aynu ka tanaasulo mar dhanka aan mar aanu qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aynu gacan siino ciidanka jabhada ka sameysmay ee Abraham baa ku jiray buurta Galibaaxna waxaan leeyahay war waxaad u socotaan waa qaranka waxaad u doodaysaan waa qaranka waxaad maanta buuraha iyo duurka ugu jirtaan waa qaranka dantii qaranku maanta waxay ku jirtaa inaad difaacdaan aynu ciidanka difaacno aynu ciidanka isku dhiibno aynu ciidanka
maanta garab siin aan leeyahay jabhada buurta ku jirtana jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay in mar walba niyad jabka joojino yeynaan dumarka iyo caruurta yeynaan mar walba naxdin gelinin oo inaan guriyaha naxdin gelinin maanta wixii nagu dhacay waxay ahaayeen wax qadar ay ahaayeen yeynaan waxaynu maanta u baqano ayaanu noqonin ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaanu noqon wax loo baqdo aynu garab siino dhamaantiin hawl cadami CBA Hargeysa. ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقو شغوريقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121